Somali weyd waan salaama ya meel kasto oo dunida joogtaanba maamulki jeeganta ee saaqada maamul wuxuu saaqadaa marka loo dhiibo qof aan garanay dawladnimadi loo dhiibo ayuu saaqadaa waa qof aan wax baran oo la yiraahdo imtixaan baad maraysa uu saaqid buu noqonayaa waa saaqid maamulku wuu saaqaday waxayna ka dhigantahay idigoo adigoo lagu dhiibay bas weyn oo dadku saaran yihiin oo lagu rukaxay darawo lama tihid haddaad kaxayso gidaar baad ku jeedi gidaar kalaad jeedi aakhirka daawaha ayaad ku wadaysaa dadka iyo baskaana waad baabiinaysaa waayo aqoonteedii ma lihid daawo lama tihid caqligeedina ma lihid ma garanaye waan ka deganay ma odhanay sida waad wadaysaa ilaa intaad adiguna baabaayso dadkana waad ku baabiinaysaa maamulkii soomaaliland saasoo kale waa wixii jabiyana maamul xumo xood iyo tala xumo ayaa jabisay tala xumo ayaad wixii laascaanood lagu doontana tala xumo ayaad ninka wax yaqaana ama dowladnimada yaqaana iyo kaana qoori way kala duwan yihiin fardhiya mudabil ka yar ayuu yahay madaxweynaha khatuma state xala security councilka ayaa ka sharay khatuma state xawliga ay ku socdaan waa adiga arkaya muqdisho ay tageen safaarad walba way la kulmeen cid kasta hay-ad kasta oo dowladeedna way la kulmeen waa hoggaanka waxaa keenaya marka maamulkii saaqiday ee jeegaantu waxay bilaabeen ciyaar kale oo la yidhaahdo diversion war diversion warkani waa dagaal meel uu socdo lama garanayo waa majhuul waa wahmi dagaal aan la garanayn cidda lagu qaadayo dagaal baan qaadaynaa bay leeyihiin dagaalkaasi markaa waxay uga jeedaan tujaarad inay ka taajiraan iyagu dadkii dhintay waxba kama gelin wixii soo jabayna waxba kama gelin ceebna waxba kama qaadayso oo ceeb uma dhimanayaan marora ka tigilaayo waxaa la galay haddana wax la yidhaahdo diversion war dadkiiba la jeheynaya jabitaankii ay soo jabeen si looga duwo waa la jeeyey waxaa la yidhi dagaal baan galaynaa oo dib baan isku abaabulaynaa marka wuxuu noqday dagaal tujaaradeed si dhaqaale loo helo dalkii wixii yaaloo dhan waa la iibiyey guryo waxa la wixii dan guud ahayd habeenbar baa la iibinaya oo waa la xaraashaya dhaqaalaa la urursanaya taa waxaa ka daran inflationka baa rabaa in la sameeyo nin kasta oo somalilan jooga oo lacag somalilan haysta waxaa rabaa jeebkiisa amba lacag kaleba jeebkiisa in la baadho warqad baan ahay arkay xalayto dadkuna way arkeen mar maleyn in lasoo sameynayo lacag somalilana jeebka dadka lagu baadhanaya marka inflation baa lagu ridaya dhibaatadu waxay ku dhacaysaa ganacsatad yaryareed ee lacagta somalilan isticmaali jirta waxaa dhici doonta bil gudaheed inaana shilin somalilana la isticmaalin konteyner amba laba konteyner oo lacaga marka la keeno waxay ku dhacaysaa dhibaatadu dadkii danyarta ahaa ee shilinka somalilan isticmaali jiray matalan ninkii sariflaha ee 10 milyan oo shilin somalilan haystay 3 milyan baa soo hadhaysa 7 milyan hawada ayay raacayaan inflationka ayay raacayaan in loo naxayaa ma jirta waa dhaqaale urusi waa dagaalkii tijaarada waa dagaal tijaaradeed baa la galay dhaqaale raadis ayaa la galay iminka taa waxaa ka sii daran waxay og yihiin inayna ku soo noqonayn meeshan maamulka inayna mar dambe ku soo noqonayn bay og yihiin sidaa daraaddeed way xaalufinayaan haddiiba ay sii jirto soomaaliya amba somalilan ba ay sii jirto oo taagnaato dunidu sii jirto somalilan dib dambe kuwan ugu soo noqon maayaan dowladnimo hadday sii jirto waxaa qabanaya reerka garxaajis la yidhaahdo amba doorasho a ku helaan amba yeena ku helina waa iyadu waa laa qubaar caleyha in nin garxaajisa maahayn nin kale uun halkaa kursigaa ku fadhiisanayn qof walba waa ogyahay qof walbaba waa ogyahay marka way sii xaalufinayaan markaa dadkan u digayaa waxa weeyaan reerka samaroonka iyo reerka ciisa waxaan odhan lahaa war ha qaadanina shilinka soomaalilana ha qaadanina haddaad qaadataan waa khasaare wixiaad ku sarifataan dib u heli maysaan xataa haddaad qaadataan ku qadeeya haddiiba dadku idinka qaadanayaan laakiin guryaha ha dhiganina waayo inflation baa dhacaya disaster baa imanaya lacag baa lasoo sarifaya lacagta suuqa lasoo gelinaya marka suuqa lasoo geliyo lacagtaasi lacagtiinni bay galafanaysaa shilinkiinni adaysateen amba iska sarifo lacagaha wadamada jaarka ku sarifta ninkii wax haysto amba dollar ku hayso laakiin waa inaad ogaataa inflation inuu imanayo bishan gudaheeda bishan hadday dhammaato inaana shilin somalilan waxba lagu cunayo qof walba waa inuu ogaada oo wixii dhaqaale yaalana ay sarifanayaan oo dollar ku sarifanayaan meesha ay la tagayaan ee ugu talagaleen una garanayn laakiin waa aqoon darrow waa cilmi darrow waa garaad darrow waa hoggaan xumo inay dalkii dhannaa wada iibiyaan dhaqaale wixii jireen ay qaataan
لعقنا سو صرفان لعقنا كيران بانو تشيدا اي دادك جيب كودا كوحادان مركا دقال كيو عنو قدي دقال دقال ايب هالك اي ريفينش بان كسمين اينا اليين او ديبان انو قرن اينا وابين ودقال دقال ودقال تاجر ودقال فايدو دون وي ودايفرشن وار وحلا داب اياك اياك اتشرا سومالا مركا دادك ربعين اينا وقد دقون دا وردقال كاس اسكتشرا اينا لعقتا قادتان maamul kana wad garanaysaa qofka maamul wada ninka dira wala iyo ninka na dira walaayna wad kala garanaysaa baawurka wado iyo baska wado waxa soo ka soo qaada fardhiye iyo waxa ka soo qaada musabbih ninna wad wad dira wal oo nidaamkii iyo systemkii dawladnimadu uu garanayaa oo xabsan yahay oo baawurkiisu ismus buu soconayaa si degan buu socdaa oo rabita ninna wad garkaayo baawurkii iyo dadkii loo dhimay wixii oo dhan oo dadkiina way daateen baawurkiina gidaar walba ku dhiftay داوه كودا يعني يدن كل دين مركا وحن وقد دقا ياه شعبك دادك مساكين تا انا انا ادوان شرن سومال لا وحلا يدابا يراتي انا ادوان وانا ميلا دقا وايو انفليشن باجرا وحاجرا سعر بر ورقضا نقونا يسالعك تا سبلا قدهوت او مركي هربا ورقضا يسكا هيدو سومال لا وحلا استعمال جري وضما دا جاركا قيمة كمال هاي ها ادواننا واتلو انسين ايوه dadka anuu waa reerkan anuu ka dhashay reerka abtiyaashay abti iyo adeereba waan uga digay arinkaas waxa kale oo la yaab leh oo saaka maqlay la isoo diray fariin saalax ninkii loo oran jiray baarlamaanka Soomaaliya joogay ayaa xal shir qabtay wuxuu qabtay dir wqooyi waxa rabaan inay daarad ka hortagaan halka kaga hortagaan daarad ka hortagaan dir wqooyi buu qabtay dadkii kale waxa ka soo qayb galay la sheegay سمرون هل قف كما ما قيب قال شركه متين دان عقل لو ويانا بوقت ودي مالا لا سو بخين اي اخري اي اي استعماله وها لا يشيغ لبن نو عيسى او نقابن او شاد رحيد اني تيجين حالي او شركه كا قيب غلين ني وها لا دي وها لا دا بقر نين ايل كاسا لا دا يغو نقاب حدي غلين با لا دي شركه شركه قولين كاسا اشري ان درب ان هاي لا هاي لبدا ني با لا استعماله لا يري waxaan loo isticmaalaya dad baa laga horgeeyay inuu qaadayna oogiin marka aad iliko 20 qof aad meel isku timaadaan tan daarood baan ka hortageyna waa suicide wadad awood aydan qabili karin baad ka hortageysan idinkuna waa dhimateen Allah idin naxariisto waayo aqoon darayda hays dadka laga ma hortage waa la israaciya xagga dadku u socdaan baa loo raaca xagga dadku u socdaan baa loo isku raaciya ee laga ma hortago shirkaasi shir laga hortagay ee qaranimada Soomaaliyeed iyo dawladnimada Soomaaliyeed lagu xagal daacinayo oo laga hortagayo madaxweyne Fardhiye laakiin madaxweyne Fardhiye wax laga hortagi kara ama isbaar loo dhigan kara ma idinkuna waad qaldanteen abtiyaashina waa maad cilmi rag samaroon haddii garateen inaad buug aydan akhriin una laakiin xagal gaana aad isticmaashaan feerkana waa laga arkayaa maamulkii in musabbihi amba jeegantu wuxuu noqday maamulki nagorna karabakh inaad ugu inaad maqashaan iyo kala booya Azerbaijan ay caawin jirtay aakhirkii gacmaha ay taageeray way sarandareer hubkoodina way geeyeen Azerbaijan bay isku dhiibeen markii horena dawladda iyo caalamiyo xabaysay nagorna karabakh walay dhaada markii dawladoodi ay jabtay Azerbaijan Armenian kale jabiyay Azerbaijan jabisay nagorna karabakhna way isku dhiibtay way sarandartay gacmaha kor u taageen marka maamulkan waxaan maleenaya waa qiriicdi ugu dambeysay guriyeeba xaraashayaan waxa la wixii dad guudaha waxa la wixii aqal dawladda ka tagtay dawladda maxamed siyaad baray ka tagtay ba xaraash baa la wada habeen barba la xaraashaya habeen barba dhulka la xaraashaya wixii dhaqaale dalka yaalana in la qaataan rabaa dollar wixii yare yaalana inay sarifaan oo qaataan Soomaaliland isku soo hadhaw warqadihii ay sameeyeen oo faraha ka baxdo oo lagu kala dareero ayay ugu tala galeen laakiin dadkii wanaaga uga degnaan ee war ha u dhawaanina shirka Soomaaliland meel ha dhiganina waagu inuu bariyaayo adceedu inuu soo baxay soo ma garanaysan laakiin shirka meel ha dhiganina waxaad isticmaali kartaan maalnimada mooyaan habeenku u yuneeydin oolin waa in adceedu soo bixin baa laga yaabaa shirka Soomaaliland adbaan idin salaamayaa Soomaali meel kasto dunida joogtaanba